ballaarinta iyo dib wacasriyeynta cisbitaalka xaafada makaroor ee macaroor helthke center ayaa shalay dhismihiisa laga dhagax dhigay deegaankan barnaamijkan horumarineed ayaa qeyb ka ah caymiska caafimaadka guud ee caalamiga ah ee u h c cisbitaalka ayaa markii hore lahaa qeybta baaritaanada balse waxaa lagu soo kordhin doonaa qeybaha bukaan jiifka daryaalka hooyada iyo dhallaanka oo casri ah iyo adeegyada guud ee daryaalka caafimaadka

wa oo loo bedelayo isbitaalada heerka afraad taas oo la jaan qaadaysa ballanqaadkii gudoomiyaha gobolka ee ku aadinaa hirgelinta daryeelka caafimaadka caalamiga ah maanta waxay calaamad u tahay munaasabad muhiim ah markii aan halkan isugu nimid si aan u aragno guul kale oo laga gaaray horumarinta daryeelka caafimaadka isbitaalkan ayaa yeelan doono xarun sare lagu qaadayo aqoonta iyo xirfada shaqaalaha cisbitaalka kuwaasi oo lagu horumarin doono adeegyada ay bulshada u hayaan barasaafka ismaamulkani wajeer axmed cabdulaahi jiir ayaa inta badan u ololeeya sare uqaadida adeegyada caafimaadka ee ismaamulkani si shacabka ay u helaan adeegyo caafimaad ooteo leh iyadoo cisbitaalkan uu kamid yahay ilaa sideed cisbitaal oo dhowaan dhismahooda laga bilaabi doono deegaanada ismaamulkani wajeer